دوري لواتن سنة دود بلغوسو شري دورشو أن هاين قفي يعود إسكا سوق مدول لوغوشي كرو ما أنت مر هدي أي تيمي لقالي دورشو قفي يعود غران قبل كاسناك دقمد بدن يهر يديدا قبل كاسناك يدنقوين كيسا آنو نهاي وحانو سورد ويني نار رعصان نهاي سيدانو هربا وقايب غادر نهي دورشو دا قفي يعود نيوالي بنصيب كي سوكا غادر نينا لا يدين مايو ninka doonaya xogaa meel inuu ku xareeyso ku gurgurtamo waa ka soo horjeednaa diyaar noomayeen waxaan u diyaar u nahay oo rabna in walaal nasiibkiisa goobta sharaca ka qaado dadweynihiisa ka qaado nasiibkiisa ka qaado qof iyo codna la isku soo doorto hadaan reer sanagnaay taasan soo dhaweeyayna waa laga gudbay tiyodayaashu soo xulu jireen oo 66kii xilibaan dhowr ilaa sano lagu soo mooday maanta in dib loogu laabto iyadoo dadkii la diwaan geliyay iyadoo dadkii codayn lahaa kaarkoodii ay haystaan in maanta la yiraahdo maxay idin la tahay waa ka xunayaad baan uga xunahay doorasho qof iyo cod ah juhdi baa la geliyay xoola la geliyay wixii lagu dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay waa in laga dhabeeyaa dadka waa inaan mugdi la gelin kharash baa la geliyay xildhibaana la soo saaray dadku waa dhaqaaqay geedicaana loo guuray muddo laga soo shaqeeyay maanta maaha in loo noqdo shariic 66kii qof waan waayisanahay waa soo dhaweynaynaa waa taageeraynaa waa raacsanahay midka dadka talada haysa waxaan ugu baaqaynaa wixii aad ku dhaqaaqdeen waa inaad kaga dhabaysaan waa idinaa nin uu daba fadhiisan haddaa madaxda tihiin waayo anagu 66 qof talada boodlaan lagu sii dayn maayo dadka shacabka waa in laga qayb geliyaa dhalinyarada waa in laga qayb geliyaa sidii looga qayb geliyay oo loogu dhaqaaqay oo dadka juhdi loo geliyay oo dadku ugu nafisay waa in loo sameeyaa golada mucaaradka waxaan leenahay ma jirto wax la yiraahdo maslaxa caami maslaxa khaasa dalku wuxuu dhaqaaqay maslaxa khaasa maslaxa caam buu dalku dhaqaaqay waa inaad ka dhabaysaan wixii loo dhaqaaqay oo lagu heshiiyey oo baarlamaanka iyo madaxda buudlaan iyo wasiirada iyo juhdiga la geliyay iclaamka caadan ku dhacay waa in naloo dhaqaajiya baanu doonaynaa innagoo dhowr iyo labaatan sano joognay inaynu maanta ku noqono wixii odayaasha maaragtay qabiilada inaynu ku noqono aad iyo aad bay u foolxun tahay waanuna ka soo jeednaa ka soo horjeednaa cid allaale iyo ciddii qof maaragtay barnaamijka maaragtay odayeynta iyo barnaamijka lagu soo runtii duri maayo waa lagu soo mooday laakiin xilligan maanta dhowr labaatan sano ka bacdi cid allaale iyo ciddii barnaamijka maaragtay taageerta ah in odayaal wax soo doortaan waanuna cambaaraynaynaa waanu ka soo horjeednaa waxaanu leenahay qof walba kalsoonidiisa iyo mudagarnimadiisa iyo ummadda siduu isaga iibin lahaa ha u qalab qaato madaxweynaha isu soo sharaxo xildhibaan ha isu soo sharaxo ra-iisul baarlamaan cid allah cid doon ha isu soo sharaxo waayo ummadda soomaaliyeed khaasatan puntland gobollada ay tagto ayuu iska iibinayaa qofku cudud ballaadhan oo maaragtay buu ku soo baxayaa qofku laakiinse qofku hadday shaqsiyaal soo doortaan karaamo badan ma loo wax noqonaysa wax shaqsiyaal soo doorteen anigu fakirkayga waxaan raacsanahay muddo fara badan baynu ku soo jirnay arrintan odayaal dhaqameedku ay soo dooranayaan baarlamaanka waxaan fekerkayga jeclahay in puntland ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah taasoo aan u doortay in laga baxo mugdiga oo loo baxo iftiinka waayo had iyo goor waxay ku kala wareegi jirtay doorashadu waxay ku warwareegi jirtay qardho garoowe iyo gaalkacyo waxaan rabnaa annagu inaanu isu soo diyaarino oo qaadno nasiibka iyaga fursadda noo bannaanina waa taas sidaas ayaan aaminsanahay waxaan mar kasta ku baaqayaa anigoo kaashanaya waayo aragnimadayda waxaan leeyahay puntland qofka wax ka doonaya nabadgeliyo wax ku doon nabadgeliyo wax ku doon qori waxba inoo kordhin maayo dalkaa inagaga baaba'aya dadkaa isku nacaya waxaan leeyahay qori waxba marnayaan lagu doonin horumar baa la gaadhay waxaanu mucaaradka u sheegaynaa waxaas wax shaqaynaya ma aha 66kaasi waa dhammaatay waa doorasho qof iyo coda nasiibkiina adeer gacaliya eegta baan leeyahay xusbiyada hadda ku kala biida
قف يقعد وبرنامج كأحد من وتاجر سنة هاي لما وحجرت كأغنية عن كذا اللي يردا صحافة يو برشدة لما غيبه هذا كلا دون سيدا سان شو دويننا ون من ون فود جنا عصادة محمد عمر لوقاس كانت رسان قلها ديجان كدك ما دبران كنتي برنامج كان دور الشدة وأي إن هذا رأيي كديبتو waxaan taageersan nahay in barnaamijka hore u soo bilaawday 2020 bishii sanad 2023 oo ah habka nidaamka loo guuray dimuqraadiga ay qof iyo codka insha Allah waxaan jecelnahay inta hadhay in sida loo dhameystiro baarlamaanka iyo madaxweynaha habkii maamulka ahaa laga baxo dadka jaaniskooda la siiyo aqoonyahanka dhalinyarada waxgaradka in ay fursadooda helaan mustamacu dad uu ku kalsoon yahay inuu la soo baxo adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay